maamulka degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyo xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale ayaa saaka wax ay ku kacitimeen iyada oo kooda bisha sanadku cusub 2020 ay tahay degmada Bardaale ee gobolka Bay iyada oo guud ahaanba meetirinayay wadooyinka dhaxmara magaalada sidoo kale isku socodka gaadiidka ee kambulshada Bahlabowlo oo ah degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa wadooyinkii halbowlaha u ahaa waxa ay noqdeen kuwa dadyowgii mudooyinkii la soo dhaafay ba ay ku soo durkayeen isla markaana wad dowlba oo looga talagalay in ay maraan gawaarida xamuulka ah iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka in ay wanaajiyaan aysan jirin wax wada sidoo kalena degmada ay noqotay meel bahal galeen ah maxamed isaaq aracase iyo gudoomiyaha gobolka Bay Cali Wardheere Cabdiraxmaan xogayaha dawladda hoose Cabdi Amin Dayo oo loo yaqaan Cabdi Moday ayaa guud ahaanba soo meetiriyay meelihii wadooyinka ay marayeen iyada oo guud ahaan shacabkii ku dhaqnaa meel walba wada ay maraysay lagu wargeliyay in si dhaqsi ah uga baxaan sidoo kalena dawladda hoose amar lagu siiyay guud ahaanba in ay dayactir ku sameeyso ama ay binayso goobihii looga talagalay in la mariyo wadooyinka xogayaha dawladda hoose ee degmada Bardaale Cabdi Amin Dayo oo loo yaqaan Cabdi Moday ayaa waxa uu ugu warbixiyay TV-ga caalamiga Star TV maalmaha ay socon doonaan shaqadan iyo sidoo kale wadooyinkan muddada la wada bixin doono kuu sidii sunnay tiirabtu may kuul galanay wadooyinkii halbowlaha ahayn degmada Bardaale aan meeli wadan lahayn inuu wadooyinku biin jididkii hordaan baahnaayeen laha aamisi aan binayn dawladda la kaaro walba dalladdu iska leeyahay shacabka iyo dawladdu iska leedan walbadan ugu sameey saadii bangaragaasi wadooyinkuna abiraani hataa masaajidka jidkii hanoo ka toosi in uu dumino waana dhisniga go'ankan ee isku hirishida gaadiidka iyo bulshada wadooyinka ka kooyaan ee farta hafadood waliba lagu yaabo in ilaan ka hanuuna minka gubuda haddii meelanka galo banglahayn waliba waa oo waani jilaan lay weelayada waloo nasiib doreow fiiska kuwa dumiraabtu ku kan kan wadooyinka hay aanu nisha abkaananti iska lanna meeli un halban arno jidin arno nisi daaymay in uu ka bin yago aan kaani tan kala dimigaalada bil ajay ikin koormo mu fadaasa fursad dumiraabtu ku kanay waan illa ka wajahno walin yagaado to wadooyinka biisho isbuurishada gaadiid iyo bulshada siyaasadda iska shan wadooyinka oran DGB ministry fadhaati dowka iyo wadooyinka rafaad iyo nin diban taatir jidid ku na tabiyahay noon in duubno insha Allah oo insha abkaan iska almano waan la milish ak waan in idan saasa ed ed boqol tan rajay farmiin dheeroonu faraanuna jirta si gudoomiyaha gobolka niyo jooga maamul goboleedka koonfur galbeed Soomaali oxi badanaan dirni federaalka saas oo kale laakiin hadda lankuma diis walbilaawdo hadda aan kaalmay u sheefeyday in uu wadooyinka dhisan is garab qabsana shacabkaani oo sajidana saasa idinka dheerta tan iyo markii fatahaadiyadii ay saameeyeen degmada Bardaale ee gobolka Bay ayaa maamulka degmada kan gobolka Bay iyo xogayaha dawladda hoose iyo guud ahaan golaha deegaanka degmada Bardaale iyo shacabka ku dhaqan degmada waxa ay go'aansadeen guud ahaan in bilicda degmada kor loo qaado in laga helo wadooyin isku socodka gaadiidka ee kambulshada ba si diirana isku dhaxmari karaan hase yeeshee dawladda hoose ee degmada Bardaale iyo guud ahaan maamulka iyo golaha deegaanka ayaa waxa ay wada go'aansadeen in guud hamba la hormariyo degmada Bardaale Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay.